darawiilinta gaadiidka wadata oo runtii aan odhan karo waxaa ka muuqata mas-uuliyad darro aad iyo aad u weyn. Laakiin iminka wixii ka dambeeya in lagula xisaabtamo, lagu ciqaabo khasaaraha uu geystay iyo naftiisa uu haligay oo runtii xabsi uu ku muto darawalku iyo xukun ciqaabeed oo maxkamadaha iyo xeerarinta la mariyo ayay noqonaysaa. Waxaa jira boorar fara badan oo ay leeyihiin musharaxiinta tartamaysaa oo laga taagay magaalooyinka khaasatan caasimada Hargeysa. Boorarka qaar badan baa dhacay iyadoo weli aan roob weyni diin. Waad ogeydeen sanadkii hore roobkii dabayshala uu daayay baabuur bay jijibiyeen. Khasaaraha ay geystaan mas-uuliyadooda waxaa qaadaya shirkadaha sameeyey. Haddii ay adkayn waayaan dadweynaha caasimada ku noolna fariinta aan u diraynaa waxa weeyaan, dee waxaynu maraynaa 2020 baynu maraynaa. Haddaynu u dhaqanno sidii markaynu qaxoontiyada joognay aynu u dhaqmi jirnay, waa ayaan darro. Bara saaxiibka gobolka Murdo Jeex Jaamac Xaaji Axmed, waxaa jirta xisbiyo mucaarada oo ka cabanaya in loo diidan yahay musharaxiin ka xidhan gobolka Murdo Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo loo sii deyn la'yahay. Ugu hore ma noo sheegi kartaa musharaxiinta ka gobol ahaan waxaad ka ogtihiin ay ku xidhan yihiin iyo sababta xisbiyada mucaaradka loogu diidan yahay musharaxiintooda la kulmaan? Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin MMTV iyo Luqmaan iyo hawlwadanada kaleba. Bismillahi raxmaan, horta anagu gobol ahaan waxba kama ogin, laakiin waxaan kuu sheegayaa ciidanka booliisku qof aan dembi ama eed xeraalintu aanay usoo gudbin ma xidha. Waxa weeyaan waxaynu ciidamada iyo maxkamadaha u samaysanaya xeraalinta inaynu ku ilaalino shuruucda qaranka iyo dowladnimadeena. Waxaan arkayay xisbiyada mucaaradka qaar leh dad baa la afduubay, dad baa la qafaashay. Anu waxaan leeyahay taasi waxay ku tahay ceeb xisbiyada mucaaradku inay waxa ku hadlaan dadka nooca u hadlayaana. Waxaan is leeyahay waxay ka quusteen xisbiga mucaaradka waxaa loo baahan yahay inuu han u yeesho, inuu hanto qulubta dadka oo u tartamo dowladnimada halka ugu sarreysa inuu gaadho. Laakiin dadka sidaa u hadlaya waxaan filayaa inay yihiin dad ka rajo dhigay inay gaadhaan hankii loo sameeyey xisbiyada. Marka ciidamadeena qaranku waxba ma qafaashaan, sharci darrana waxba kuma xidhaan. Waxay wax ku xidhaan qof dembi galay oo xeraalinta iyo maxkamaduhu soo borsoskareeyeen ayay qabtaan. Marka waxaan leeyahay ciidamadana aflagaadada ha laga daayo, khaasatan xisbiyada mucaaradku ha ka xishooda. Musharaxiin kulmiyaa baa la xidhaa, cid ka hadlaysa weli miyaad aragtay oo TV-yada ka caytamaysa oo ka hadlaysa? Musharaxiin u tartamayay xisbiga kulmiye ka tartamayay baa la xidhay, ciidamada booliisku xidhay. Ciidanka booliisku wuxuu xidhayaa qofkii dembi gala ee maxkamadda iyo xeraalintu ay waaran usoo gooyaan oo borsoska sharciga soo mara. Laakiin qof la iska xidhaa ma jiro. Waxaan leeyahay ciidamada ha la ixtiraamo, ciidamadu qaranka ay u shaqaynayaan, xisbina maaha. Maxkamadda iyo xeraalinta iyo ciidamadu ummaday u dhexeeyaan, waa adeegayaal inaga inoo adeegayaan, danteena hayaan. Marka waxaan is leeyahay waxa weeyaan waa baroorta orgiga ka weyn. Xisbiyada mucaaradku waxun bay doonayaan inay ciidamada iyo runtii xeraalinta iyo maxkamadaha ay eedaan lahayn ay saaraan. Waxa weye sharciga iyo kala dambeynta waxaynu samaysanay dowladnimadeena inaan ku ilaalino. Arrinta kale ee runtii iyadana aan doonayo inaan uga faa'iidaysto fursadda waxa weeye waxaynu ku jirnaa xilli doorasho ah oo waqti yaroo gaaban uu ka harsan yahay. Dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland waxaa loo baahan yahay inaynu ka wada shaqeyno dhammaanteen doorashadaasi sidii aynu ugu qabsoomi lahayd si sharaf leh oo qiimo badan, sidii caadada aynoo ahayd, nabadgelyada la ilaaliyo. Dhammaanta iyo heegan baan ku jiraa gobollada ciidamada kala duwan ee qaranka, deetay booliiska iyo dhammaan ciidamada kala duwan. Ilaa shalay tiro magaalada roobab baa ka da-ay, bal roobabkaas nooga waran wax khasaaraha miya ka dhasheen? Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana watacaala, nimcadii roobabka guga oo aynu sugaynay oo inaga raagtay ayaa inoo curatay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Kolley deegaano badan ayuu roobkaasi ka da-ay, welina muu wada gaadhin dhulka oo dhan, oo weli meelo roob yaraani ka jirto ama roobku aanu gaadhin baa jira. Ilaahay baynu ka baryayna inuu noo siyaadiyo. Wax khasaaro oo weyn ilaa hadda ma jiraan. Marka laga reebo meelo laga soo sheegayo guryo dabayshu jinkada ka qaaday iyo gaadiid xalay oo kale dooxa u barkad leh, wuxuu la tegay gaadhi weyn oo raran oo konteynar sida qalabka dhismuhu ku jiro. Taasina waxay u muuqataa inay tahay mas-uuliyad darro darawaliinta xaggooda ka imanaysa. Heegan baa la geliyay dhammaan ciidamada booliiska katroolada jooga shalayto. Markii uu muuqday jawiga roobku, ciidanku heegan bay ku jireen. Waqtiga ay afurayeen, afurada ay afka ku hayeen, ayaa gaadhi weyn oo dhisma sida oo baabuurtii ay joojiyeen ka mid ah ayaa kusoo qaaday dooxa u barkadle. Gaadhiga dooxa la tegay, laba qof baa saara, labadii qof waa laga badbaadiyey. Kulli khasaaro weyn baa ka dhacay, cagafyo iyo gurmad baa loo diray. Xalayto toguna uu soconayo xilli roobana way ahayd. Saakun baa runtii laga saaraya gaadhiga haddii alla idmo. Dhammaan bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka Murdo Jeex, furinta halkan aan uga diraynaa waxa weeyaan waxaynoo curtay roobkii guga.
in laga diyaar garoobo oo meelaha biyo mareenada ah ay dadku ka feejignaadaan. darawalinta gaadiidka wadata oo runtii aan odhan karo waxa ka muuqata mas-uuliyad darro aad iyo aad u weyn oo waajib ay tahay in lagula xisaabtamo darawal kasta. darawalku markuu khasaaraha noocaasa geysto waxa weeyaan waa la iska sii daaya, laakiin iminka wixii ka dambeeya in lagula xisaabtamo, lagu ciqaabo khasaaraha uu geystay iyo naftiisa uu haligay oo runtii xabsi uu ku muto darawalku iyo xukun ciqaabeed oo maxkamadaha iyo xeerarinta la mariyo ayay noqonaysaa. waayo sanad walba gaadiid baa dooxyadu nagala tagaan iyo nafo. waxaa jira boorar fara badan oo ay leeyihiin musharaxiinta tartamaysaa oo laga taagay magaalooyinka khaasatan caasimada Hargeysa. boorarka qaar badan baa dhacay iyadoo weli aan roob weyni di'in. waxaa muuqata inay boorarkaasi yihiin boorar temporaria oo laga gaadhsiiyey oo aan god loo qodin oo aan shub iyo sibir adag lagu shubin oo ay qolyaha sameynaya uga faa'iidaystay waqtiga yara kooban inay isticmaalaan, laakiin waxay keenayaan khasaare. qaar badan baa dhacay waad ogeydeen sanadkii hore roobka dabaysha la wadaayay baabuur bay jijibiyeen. boorarka qaar baa ilaa iyo 12 mitir kor loo qaaday oo biro dhaadheer loo taagay. khasaaraha ay geystaan mas-uuliyadooda waxaa qaadaya shirkadaha sameeyey. haddii ay adkayn waayaan dadweynaha caasimada ku noolna fariinta aan u dirayna waxa weeyaan, hadiyo jeer waxay caadaysteen qashinka lasoo raaciyo daadka. qashinkaas wuxuu xidhaa meelaha biyomareennada ah, dabeedna magaaladu hadhowto way xidhmaan biyomareennadii, dabeedna way cawdaan, waxay idhaahdeen magaaladiiba daad ku fatahay, guryuhu galay, khasaara dhacay. haddaa idinku gamcihiina dhibaatada ku samaynaysaan oo qashinkii furshaan bay soo raacinayaan, sariiray soo raacinayaan, agab kale wax alaala wixii laga baxo ee agabka guryaha yaalla ee laga maarmo oo dhan bay daadka soo raacinayaan. dabeedna wuxuu xidhayaa dhuumihii biyomareennada, dabeedna biyihii way fatahayaan, guryaha ay dubagelayaan. dadweynahana waxaanu leenahay arrinta ha laga waantoobo, waxa weeyaan caqligu ha shaqeeyo. waxaa looga baahan yahay dee waxaynu maraynaa 2020 baynu maraynaa. haddaynu u dhaqanno sidii markaynu qaxoontiyada joognaa aynu u dhaqmi jirnay, waa ayaan darro. waxaa loo baahan yahay caasimadii baynu joognaa inay noqoto magaalo qurux badan. darinijadii gacanta lagu hayaa waa idinkaa arkay, wadadii halbowlaha waa la dhisayaa, darinijadii oo dhan qaarna waa la dhameeyey qaarna gacanta lagu hayaa. waxaan isku dayaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in sanadkan gudihiisa in dhammaan biyomareennada magaalada oo dhan laga shaqeeyo, haddii Ilaahay ka dhigo oo ay noqdaan biyomareenno casri ah. moogtiina dunyada aqoon bay isdheerto aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye, hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan arsanis hadday tahay iyo youtube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana amc ayaa helay. Alliance Media Channel amc oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa ku diyaar. haddaba ha moogaanin oo kala xidhiidh telefoonada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. ha moogaanin AMC.